السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهنتين باقيرتها هو ذا نقل حري داي ومركل يا برنامج كني بعد صوع وتطبات كستهبين كانوا كلاعات كضاوتن تلفزيون كعالمي جي ستار تي في تطبات كان برنامج كا وحنو كسو قادن دونا هس هولة دلقن كا يهدها يا هوان كصومالي دا هوان كصومالي دو وح أيليه إن سيد الله جو قبوه العبور بالعرن أو مركا قرا إيو ميسان لي لاسكا iyuhu durdurayaan ee dhadhanka macaan leeyihiin xareeta iyo xigmadda hal abuurka Soomaalida lagu majeertaa marka ay ka soo meerdilaacaan maxdiisa ayay haweenka Soomaaliduna u arooraan oo markaasi ka soo dhaansadaan kala soo dheegtaan hal abuurkooda sida ay raguba markaasi suugaantooda uga sameeyaan halkaasi si lamida si kasta iyo hab kasta oo loo adeegsado tixda iyo tirabta suugaanta Soomaalida ay haweenkuna ula falgalaan oo si qoto dheer ugu milmaan kaalin aan muran iyo madmadow toona gali karin ay haweenku ku leeyihiin hees hawleed iyo hees ciyaareed dhaqanka iyo hidaha Soomaalida suugaanta ku taxmaysa hadaba xasaawaha kaftanka halhaysiyada halkudhigyada halxidhaalayaasha mahmahda iyo waxyaalaha lamida ayay haweenku markaasi si mug iyo miisaanba leh ula qaybsadaan ragga Soomaalida waxa kale oo aanay dumarku kolkaasi ka madhnayn oo ay ragga ku qabsadaan oo la wadaagaanay gabayga jiiftada geeraarka iyo waxyaalaha lamidka heesaha maaweelinta iyo kolkoolinta caruurta buraanburka heesaha galbiska iyo arooska iyo suugaanta sitaadku wasad iyo quud iidaan leh oo u gaara haweenka Soomaalida suugaanta haweenka Soomaalida waxaa laga helaa oo ka buuxa tin iyo ciriib dhinaci laga dayaba iyo halkii la eegaba xikmad iyo murti markaasi ku xidaysan oo laga dheehanayo sarbeebtii duurxulkii afgubaadsigii humaagayntii astaamayntii dhacbadayntii hogatuskii hawaale warankii qayayaabkii abaartii madadaaladii miidii macaankii kaftankii xishoodkii anshixii iyo afgubaadsigii iyo aftixaanimadii nolosha afka iyo suugaanta Soomaalida goordho waxaynu muuqaalada soo beegan ugu tagi doonaa heesihii maaweelinta caruurta oo hable iyo wiilal ka kooban toddobaadyada dambena waxaynu si aanba qaadi doonaa heesihii maqasha kuwii adhiga iyo lo'da heesihii dameeraha heesihii kabadda aloolka hararka ama cawska lulista iyo bixinta haanta salsalka rarka awrta iyo geediga tibta iyo mooyaha heesihii galbiska iyo alaalaaska arooska kuwii sitaadka ducada iyo wixii lamida isiradaasi oo dhammi haddaba waa badweyn wada hal abuur geedaysana waana badweyn quusinaysa markaasi bad kale oo idilba sida markaasi looga dabaashaana aanay sahlanayn oo aan laga geeyoon karaynin ubadku waxa uu ka kooban yahay hablo iyo inamo heestooduna kolka waa saddex nooc mar way ka dhaxaysaa oo waa lagu wada maaweeliyaa dhadiga iyo laboodkooda mar kalena mid waxa ay gooni u tahay oo loogu heesaa inamada mar saddexaadna habluhu waxa ay mid kale u leeyihiin si gaara saddexda goorba waxaa ka dhexeeya luuqda iyo inta badan dhextaalka hobeeya hobeeya hobeeya
heesta carruurtu waa farshaxan ka soo jeeda nolosha dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, kuna aroora markaasi isiro muuqaallo ka bixinaya markaasi noloshaas iyo dhaqankaas Soomaalida. Inanka maynanta yar ee daradhigta ama xool carruureedka waxaynu u naqaano saaran heestu way dhaafaysaa oo waa duur xul dhegta loogu sii ridayo, laguna siyaababinayo gabdhaha ama wiilasha rooroon ee garaad kale, waxna fahmi kara ee ka agdhow kambalka hooyada yeenanteedu ku sugan yihiin. Heesta carruurtu waa dugsigii hore ee bilowga ahaa ee ababinta ubadka, sida intii aan kulkaasi la geynin waxbarashada rasmiga ah ee malcaamadaha amaba dugsiyada hoose. Nolosha iyo la macaamilkeeda ayaa carruurta heesahaasi wax loogaga sii iftiiminayaa, af kale markaasi lagu sii barayaa oo loogu sii quntaya. Dhowrkan heesood ee soo socda waa nooca ka dhexeeya hablaha yeenamadaba, habeenkii oo dhan ayay hooyadu niyadda ka soo jeedaa oo ilmaheeda gaadhka ka haysa. Waagu marka ugunta ka soo casaada ayaa hooyadii oo sii gataati dhacaysa, waxaa gamaa ka soo kaca oo soo baraaruga ilmihii oo soo hurda bogtay. Hooyadu ilmaheeda kolkaasi waxay u diyaarisaa oo marka ay jaqsiisaa naaska amaba waxa ay siisaa dhuuni amaba anfac kale oo ay afka u gelisaa. Lulo ayay hooyadu kolkaasi la ildaran tahay oo marka la ciirciiraysaa, ilmuhuna waa giddii lagu yaqaanay hadaaq iyo maaweeradoonnimo ayuu markaasi la waabariistay oo hanqalka markaasi la soo kacayaa. Waa halka laga yidhaahdo waa kaaf iyo kala dheeri amaba ay Soomaalidu ku mahmahday ka tidhaahdo nimaad dhashay kuma dhalin. Halkaas ayay hooyadu markaa ka bilowdaa maaweelintii iyo koolkoolintii ilmaheeda. Sasabid sabaalis iyo bajin ayay isugu dartaa oo ku beer la xawsataa hooyadu ilmaheeda, iyadoo u sheegaysa inay tahay subax hore oo la wada hurda marka laga reebo dhurwa amase waraabe raadinaya ilmo soo jeeda oo u qaato. Heesihii ayay halkaa markaa ka bilowdaa iyadoo markaa ku binaynaysa heesteeda: hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya, kasoo seexoy subeexa, kasoo dhuumoy dhurwaaga, daraartii buu socdaayo dhulkuu dhabandhootiyaayo, dhallaankana wuu gurtaaye dhallaamada wuu gurtaaye, kasoo dhuumoy dhurwaaga. Heestan kalena waxay markaa hooyadu ku aamustiisaa ubadka oo habliyo inababa markaasi ay ka dhaxayso. Waxay odhanaysaa hooyadu: ninkii dilay ee dagaalay, ninkii dowr kulul ku jeexay, aseen duunyo u diraynin, dagaal baa naga dhexeeya, anaa diliyo dagaali, anaa dowr kulul ku jeexay. Heestan soo socotaana waxaa carruurta markaasi lagu sabaaleeyaa kolka ay gaajoonayaan ee ay cuntada markaasi sugayaan ay doonayaan, si ay markaasi inta naaska hooyadu u diyaarinayso amaba manfac kale markaa ay la soo gaadhayso uu ugu sii sugo. Waana hees ka dhaxaysa iyaduna inamada iyo hablaha oo labadaba loo wada qaado. Waxay hooyadu odhanaysaa: ma naaskiibaa gabloolay, gabloolo godol ka weyday, moodaygiibaa socdaalay, socdaaloo socod ku reegay, mageeliibaa arooray, arooro oon ku reegay. Heestan kale ee inagu soo beegan ee aynu goordhow xagga hoose ugu tegi doonaana waxaa markaasi la socdaa oo ay ka kooban tahay humaagyo qurux leh oo markaasi uu farshaxankoodu sarreeyo. Waa nooca loo yaqaano ekeeyeyaasha ama shareerayaasha ee xubnaha afka Soomaaliga ee maldaxan. Waxaana halkan markaasi hooyadu ay isbarbar dhigaysaa jacaylka ay kolkaa u hayso ilmaheeda iyo sida ay markaa ilmaha oo hintiisu iyada laabteeda u damqayso oo iyada waa hooyada ee uga dhigan, sida ay markaasi u olosho hasha ka reebka ahi amaba eeridhabanka ahi kolka dirigteeda laga uleeyo ee laga ulo ama ta igarka ah maqaarka markaasi laga qaado ee ay ku dul weehanayso. Sidii ayro maqaar leh ama si eeridhabanka geela ilmihii laga soo uleeyey markaad ooyday aanu ololey.
waa tahay hooyada ayaa xilliyada qaar waxa ay muraad u yeelataa inay guriga ka tagto oo markaa xaafad ama meel kale booqato. Way ku raagtaa halkaasi oo waxoogay ayay ku maqnaataa. Ilmihiina wuxuu markaasi ogaadaa oo tabaa maqnaanshahaas hooyadii. Inan yar oo kolkaasi xaafadda joogtay oo lagaga tegay ilmahaasi ayaa laftarkeedu taas fahmaysa. Waxaanay markaasi ilmihii ugu sheekaynaysaa si ay u kulkuuliso heestan soo socota. Huwaya huwaay huwaya, hooyada ma joogto, kor iyo koonfur aaday, kabaheedii ilatay, kabash kabash u socotay. Way sii ambaqaadaysaa oo waxay inantaasi ilmaha ku sii kulkuulinaysaa oo odhanaysaa iyadoo badda kale ee huwaaya huwaay huwaaya. Markaa adeegsanaysa geed seexata mooyi, geeltira heliya mooyi, hooyadaa meeday, ilmihii yaraabay la hadlaysaa oo markaa ay u sheekaynaysaa geed seexata mooyi, geeltira heliya mooyi, hooyadaa meeday, geedkii habaas weyne hoostiisa ku hallowdayaa mooyi, geeltira heliya mooyi. Heesta inamada u gaarkii waxa ay hadhaysaa hees maaweeleeda caruurta, dhowrkan heesood ee soo kala horeeyaana waa kolkolin, ammaan iyo duco loo xambaarinaya inanka yar. Waxa uu inanka yari kolka hooyadii ama uga dhigan yahay ama uga masaal yahay cir soo unkuday oo curtay ama cusub hawray oo meel cir markaasi ku hooray ka hiraya oo durugsan. Mar kale waxay hooyadu ku matalaysaa inankeeda yar hilbaha kuwa ugu sita ee ugu caqiibada badan sida sararta iyo lega ama sakaarka iyo maydhaqa. Mar kalena hooyadu way u ducaynaysaa ilmaheeda, waxaanay markaa leedahay oo ku odhanaysaa hawaayin oo alle kama qaado inta wax ku ah ee markaa ay ka mid tahay hooyada, aabbaha iyo walaalaha, waa inamadii hablahe ee iyo ehelka kale. Waxaanay leedahay hasaqiirin oo soo barbaaro halkaaga lagaama seexdo, hashaadana lagaaba maaro iyo waxyaalo lamid ah, iyadoo markaa sidii caadiga ahayd ku bilaabanaysa furashadii ereyada astaanta uu ahaan jiray heesaha caruurta ah ayaa waxa ay markana odhanaysaa calowa calowa calowa, calow cabdilaahiyowa, calaa calamaydhanowa, calow cir darooreyowa, calow cusub laacayowa, calow meel laga caraabay, caruurihii laga xambaartay, alawaadan carari waayeen, alawaadan ciil ku seexan. Ducadii iyadu oo hooyadu markaasi ku sii jirta oo sii ambaqaadaysa ayaa kol kalena waxa ay odhanaysaa samowa samow samowa, samow sarari iyo legowa, sakaar iyo maydhaqowa, sadkii rabbi keenayowa. Howeeyo howeey howeeya, hawaalan hawaala loobin, hawaayin wax siiso hooyo, hawaayin wareere aabo, hawaayin walaalo dhowr ah, halkaaga lagaama seexdo, hashaada lagaama maalo, dhallaanka lagaama waayo, dhadhaab culus laguma saaro. Xilliyada qaar waxaa dhacda in habeenkii ilmuhu uu xanuun markaa dareemo oo uu la labaligdoodo, iyada oo hooyadu markaa taana ka jawaab bixinaysa ayaa waxa ay ilmaheeda ugu heestaa ee ku tidhaahdaa halkaad xalano xoqayso, halkaad xaradhaaminayso, halkaad xalay ladiska weyday, malaa'igi ha kuu salaaxdo, quwiile ha kuu qabojo. Hooyadu waxay inankeeda u sii samaynaysaa waana iyo talo ku saabsan sidii uu uga feejignaan lahaa haweenayda goombaarta loo yaqaan marka uu heerka gurka gaadho ee alla ku simo. Waxay inankeeda yar u sii iftiiminaysaa habdhaqanka iyo dhibaatada goombaartu leedahay. Goombaartu haddaba waa haweeney aan u wanaagsanayn ehelka oo markaasi xidhxidhan, camal xumaanna markaa lagu tilmaamo. Cidla ciirsila ayaa la yidhaahdaa waxa ay ula go'doontaa oo ku xidhaa ninka iyo ubadkiisa oo markaasi ay gabaahiir ula go'doonto. Waxa ay goombaartu ka horjeedaa dabeesha gaarida ah ee camalka iyo habdhaqanka fiican ee u wanaagsan ninkeeda iyo inta ku xidhiirsan ee xigaal iyo xididba leh. Heestan kale ee haddaba soo socota oo amuurtaasi ka hawaala warramaysa waa dardaaran iyo hoga tusaaleyn markaasi hooyadu
ay duurxulkeeda ku siinayso ilmaheeda ahmiyadda uu guurku markaasi ugu fadhiyana ay ku baraarujinayso xilliga caydinimadiisa in ay markaa carruurtu sii ogaadaan waxaanay odhanaysaa haddaad gaadho gabowdo haddii guurkuu maloobo haddii guula alla yeelo ma goy goombeer ha guursan gabood bay kugu furtaayo bahdaabay gawdhisaayo godoon bay kaa dhigtaaye ma goy goombeer ha guursan talada iyo gubaabada ay hooyadu u gurudo carruurteeda waxa ay ka bilowdaa kolka ay daradhigta saaran yihiin amaba ay naaska nuujinayso ee ay weli gosheeda ku jiraan hadeertana waxa ay hooyadu farta ugu fiiqaysaa halkii uu inankeedu ka guursan lahaa marka uu barbaaro ee damaca guurku markaasi kashiisa ku soo biiro waxaanay dardaaran u siinaysaayey inuu markaasi inanku reer abtigii ka guursado oo inan ay eeddo u tahay oo walaalkeed dhalay oo ay rugta ku ogeyd ayay kolkaasi farta ugu fiiqaysaa oo dunta ugu sii xidhaysaa waxaanay odhanaysaa haddaad gaadhood gayootiin haddii guula alla yeelo gaboobow gaatiyowa gadweyni u soo baxyowa haddaad gaadhood gaboobin haddii guurkuu samaado gaboobow gaadhi maaye tolkay waa goobay ka guurso waxyaalaha kale ee hooyadu ay ilmaheeda gaar ahaan inanka ay ku sii ababiso waxaa ka mid ah inay markaa barto geesinimada iyo hal adayga inankii ayay hooyadu korinaysaa oo kolkaasi hana qaadaya geela inuu markaasi raaci doono ayay hooyadu odoros ku sii eegaysaa oo markaasi ay tilmaamo ka sii bixinaysaa waanay la sii dardaarmaysaa ilmaheedu oo markaa waxay ku odhanaysaa fulaynimada iyo foolxumadeedu dhibaatooyinka ay leeyihiin ayay kolka uga digaysaa waxaanay odhanaysaa haddaad gaadho gayooto markaas geeliina raacdo haddii guluf kuu yimaado ma go'e geela ha ka roorin faluu wuu baydadaaye haddaad fiigta ha fogaani waa tahay dhinac kale haddii aynu kolka heesaha carruurta iminkana ka eegno hooyadu waxa ay ilmaha yar markaasi bartaa inuu ka koro caajisnimada shaqaysi la'aanta iyo meel iska kuududka iyo waxtaransi la'aanta waxa ay markaasi ammaan markana ay dusha kaga waabayso ilmaheeda kadib hooyadu ay inankeeda u sii tebinaysaa talo markaasi ay ku siinayso inuu tacab galo oo xitaa haddii ay ka fursan weydo uu markaasi dal shisheeye iyo dibadda u dhoofo oo uu markaa u xoogsi tago si uu xoolo uga soo xaslado bile oo ay markaa inankeeda ula baxday ayaa waxa ay soomaalidu had iyo goraare u bixisaa inamada ay habluhu la dhashaan ee ay ka horreeyeen waxa kale oo soomaalidu inamada markaasi hablaha la dhasha ay u bixin jireen magacyada ay ka midka yihiin dugsiiye diiriye amaba weheliye iyo wax la mid ah waxay tidhi hooyadu haatanna bilowa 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 bilow loo baahanowa sidii barax maalin geediya amaba burcad loo basaasay amaba biyo loo haraaday bilow loo baahanowa baxrayniyo balad shisheeye bariisku halkuu ka beermo tolkaabaa lagu boqraaye tagoo adiguba bardoono tag oo adiguba bardoono waa tahay hooyadu waxyaalaha kale ee ay awoodda u leedahay waxaa ka mid ah inay markaasi ku xifaalayso oo ku afgabaatato suugaan iyadoo inamada markaasi la hadlayso oo dhinaca hunguriga markaasi iyo markaa damaca ka hiraysa waxaanay mar kale inamada loogu heesaayo tidhaahdaa iyadoo u durxulaysa inay hablaha inamadu ka hunguri badan yihiin oo ay leedahay tudcyadan soo socda hunguriyow halaala hashiidii dee halaala hangool qaado halaala horteed seexoo halaala dhaqanka soomaalida marka la eego haweenaydu ma jecla inay ku umusho oo markaasi ay ku xabruriso doc reer kale xitaa haddii ay noqoto guriga docda hooyadeed haddaba waxaa dhaca oo iska shay caadiya ah xilligan aynu hadda joogno in magaalooyinka loo sameeyey rugo umuliso ama cusbitaal oo markaa u gaara dumarka oo ay ku umulaan kuwaas oo aan waayadii hore laga heli jirin.
dhulkii dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalidu ay ku noolaayeen. Xilliyada qaar waxaa dhacda in qoonsimada ama khilaaf ka dhex abuurmo ninka iyo haweenaydiisa. Isqabadka kadib ayay marwadu qoondaysataa in guriga iyo ninka ay ka dhaqaaqdo oo dudma ahaan uga tagto. Haddaba iyada oo hooyadu gorfaynaysa sidii ay arrintaa uga falcelin lahayd oo doonaysa inay ambabaxdo, ayaa waxa ay ogaanaysaa uur yar oo kolka ku soo baxay. Waxa ay bedeshaa qorshaheedii iyo wixii kolka ay cindiga ku haysay. Socdaalkii ay u xidhxidhnaydna way ka negaataa, iyada oo ku dalagelaysa inay ku umusho rugteeda amaba gurigeeda, waayo sidii aynu carabka ku soo dhufanay ma doonayso in ay markaa la dul fadhiisato oy la tagto guri kale xabka iyo xanankeeda xilliga umulitaanka. Dib ayay haweenayda iyo odaygeedu isku maslaxdaan oo cadho burbur kadib beerkooda barcadan laysu mariya, waxaana dhammaada 9 bilood ee uurka. Xilligaasi kadib ayaa waxaa dhalanaya wiil, markaasi ay ku baraadho hooyadaasi. Waxay u bixinaysaa mid ka mid ah magacyada xaaladdaasoo kale inamada ku dhasha loo bixiyo, oo waxay ula baxaysaa Nageeye amaba Maslax, Caabi amaba Xire, Xayir amaba Nabad iyo qaar kale oo lamid a haweenaydii oo niyadda iyo qalbiga kolkaasi iyo salka sidaba uga negaatay ayaa wiilkeedaasi markaa uga warramaysa xaaladdii caloolgalkiisa iyo 9 bilood ee ay uurka lahayd iyo xaaladdii irankaasi uu ku dhashay, waxaanay kolkaasi tidhaahdaa: Anoo jiito jarmaad leh, kabaha suunka u adkaystay, sibraarka anoo biyaystay ayuu rabbi kaa i siiyey, markaas baan sal u nagaaday. Hablaha Soomaalida sida markaasi inamada oo kale waxay iyana leeyihiinay heeso markaasi u gaara oo lagu maaweeliyo xilliga kulkoorinta. Hablaha Soomaalida iyo xishoodku ama xayadu waxaa la yidhaahdaa habeen ayay ifka wada yimaadeen oo kolka ay wada dhasheen. Hooyada oo ah markaasi isha bu'deeda marka la eego dhinaca barbaarinta ubadka, gaar ahaan xilliyada ay ku jirto laylinta iyo jaraynta inanteeda, ayaa waxa ay kolka ay dhalataba markaasi sida ay naaska markaasi uu siiso ugu canqaraysaa tababarkii ku xidhiirsanaa xishoodka, xayada, anshaxa iyo markaasi asluubta hufan. Heesaha maaweelinta ee xilliga dhallaanimada ayay hooyadu taas ugu sii lifaaqdaa inanteeda, kuna bartaa inay hoosu hadalka qaayibto, inay afkeeda ilaaliso, iyo inay isheeda iyo adinkeedaba dhowr sanaanta sii barto. Waxyaalahaas ama isiradaasoo dhammi waa wada duur xul iyo sarbeebo u jeeda inantaasi yar ka sakow hablaha kale ee roonroon ee duleedka markaasi guriga gaangaambiyaya ee hadalku dhegahooda ku soo dhacayo. Waxaanay hooyadu iyadoo hablahaasi u gor leh heesteeda ku biraysaa oo ay tidhaahdaa: Godooya, godooy, godooya, godooy gaagaabsa hadalka, gayaan baa guriga yimiyo, rag baa goonyaha fadhiya oo fardiya geel bay wadaane, godooy gobanima sameeyo, godooy gaagaabsa hadalka. Mar kalena haatan hooyadu iyada oo ku dhaadanaysa inanteeda markaas uun ay dihatay ee u dhalatay, ayaa waxay odhanaysaa ammaan iyo markaasi koolkoolin ay inanteeda u jeedinayso. Waxay odhanaysaa: waa dhuuxiyo laftayda dheer, waa nuurkii indhahayga, waana dhalad runa oo dhalasho aan u leeyahay. Waxaanay markaa hooyadu tidhaahdaa: dhamooyo, dhamooyo, dhamooya, dhamooyo dhuuxiyo laftooya, dhamooyo daayaha adduunyo, dhamooyo dhalashiyo rumaadey ku dhaada dhalashadaada. Dhamooy dhalashadii rumaadey ku dhaado dhalashadaada. Waa tahay hablaha Soomaalida dhalashadooda dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida looguma farxi jirin Soomaalidii hore sida inamada markaasi dhalashadooda loogu riyaabi jiray. Amuurtaasi adduunyada kale qaar badan oo ka mid a markaasi cilladaasi waynu la wadaagnaa, qaaraa hoos ayaabay inaga sii xigaan sida la tilmaamo. Wadamada Eeshiyaanka intooda badan siiba qaaradda
eeshiya waddamada bariga fog ku yaalla lagama soo dhaweeyo dhalashada hablaha ilaa xidigan aynu joogno waa waddamada ay ka mid yihiin bangaladesh pakistan hindiya iyo meelo la mida hees caruureedan soo socota ayay hooyadu haddaba ku muujinaysaa dhibaatooyinka ay leedahay inantaada yar ayaa lasoo hindiwaasaysaa waxaanay odhanaysaa dhibaaya dhibaay dhibaaya dhibaay gabar dooni maayo dhibteediiyo halaacyadeeda dhibaad baan doonideeda ninkii ma dhardhaaranteeda aqalkii ma dhammaaninteeda dhibaaya dhibaay dhibaaya hooyada oo haddaba inanteeda mar kale koolkoolinaysa kuna farxaysa dhalashadeeda oo markaasi dhoola cadaynaysa waxa ay iyana markaa tidhaahdaa waxaa wiilowda lahayo waxaa loo waalanaayo aduun baa igala wanaagsan haweenka soomaalidu waxa ay aqoon durugsan u lahaan jireen curuunta nafsaaniga ah waxa ay yaqaaneen sida caruurta looga farxiyo sida markaasi loo maaweeliyo xilliga kulkulinta heesta sida loo aamusiyo sida markaasi sheeko loogu seexiyo ee sardhe loogu geliyo iyo dhinaca kale sida markaasi loo bajiyo ee loo cabsi geliyo ama sida loo dhiifi geliyo iyo waxyaale kale oo la mid a xoolaha qudhooda waa kuwa la hadlaya la sheekaysta sida af aqoonka ahna ay u fahmaan ee ay ula dareen wadaagaan sida aynu barnaamijyo dambe kaga hadli doono dhinaca haddaba bajinta iyo cabsigelinta caruurta haddii aynu caawa ku dul hakanno waxa aynu soo qaadan karaa oo dhaqanka iyo hiddaha soomaalida sheeka xiriirta ka buuxda ku jira oo ka mid ah shakhsiyaad markaasi la tilmaamo oo loogu yeedho caws iyo biyo ku nool reer guura raac madax kuti iyo waxyaale kale oo la mid a caruurta ayaa intaba lagu bajiyaa xilliga ay ka gudbaan xaaladda heesta iyo koolkoolinta ay caqliyaystaan waxaa lagu yidhaahdaa kasoo carar caws iyo biyo ku noosha kasoo dhuuma reer guura raaca iyo aamusyaan madax kutidii ku maqline sheekooyinkaasi iyo qaar kale oo badanba waxaa la adeegsadaa xilliga caruurta lagu dhiiri gelinayo inaanay geediga ka gaabin xilliga hayaanka amaba xilliga la doonayo inaanay cuntada ama caanaha ka seexanay soo jeedaan ama aanay ooyin oo markaasi falal noocaas aanay ku kicin amaba dhinaca kale aanay waalidkood ku dhaga adkaan iyo waxyaale kale oo la mid a cawsiya biyo ku noosha iyo reer guura raacu labaduba waa qaar ka mida xoolaha reerka sida lo'da oo kale hase yeeshee caruurta waxaa loo baraa inay bahalo dadqaad ah yihiin caruurtuna wax isma weydiisee waa ay ka baqdaan madax kutiduna waa bahal markaasi la yidhi waxa uu isu soo ekaysiiyaa oo waxa uu yeeshaa malluug ama markaasi muu qof male awaal ahaan waxaa la yidhaahdaa madax kutidu waxa ay isa soo taagtaa meel u dhow musareedka amaba muska reerka duleedkiisa amaba kambalkiisa waxa ay dhegta u raaricisaa baa la yidhi madax kutidu qof yar oo markaasi la magac dhabayo oo magiciisa loogu yeedhayo hadhow toolana waxaa la yidhaahdaa marka qofkaasi yar uu seexdo amaba wakhti kadib ayay u timaadaa oo intay magiciisa ugu yeedho ay qaadataa deedna ay cuntaayo markaa ismarisa intaasi ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkii toddobaadka dambe waxaa inoo soo socda qaybo kale oo ka mid ah sheeka xiriirta caruurta soomaalida marka ay roonaadaan ee ay ku gudbaan kaalinta koolkoolinta iyo heesta caruurta tan iyo haddaba toddobaadka dambe iyo kulantideenna dambe waa khatre baaruud iyo maxamed baasho idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante
Thank you.